xidno badda cas 2040 injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan qorshayaal Soomaaliland loogu sameynayo maamul goboleedyo ama lagaga dhaxawurayo gaar ahaan gobolada Bariga Soomaaliland injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Puntland uu wado qorshayaashan Soomaaliland lagu kala qaybinayo waxaan hadaladiisa ka mid ahaa waxaa la sameeyay nin la amin ee safar looga diray Addis Ababa Soomaaliya waxa uu madaxweyne ku meel joogay Puntland Kerala ninkaas waxa meesha loo geeyay Soomaaliland oo qasab in Soomaaliland ka sameeyo jarjar shalay tuu la fariistay isaga oo ku qasbay ninkii uu qabsanaa waxa inay Soomaaliland iyo Soomaaliya wada hadaladeeda Turkiga iyo isku geeyay maxamed kale dhaho dowla dowlad baro tan soo daaro taa waxa kale oo la in la sameeyo wax la yiraahdo wayan saayid maqlan maqstid oo ah sanaq iyo khatuma oo ah soo diya sanaq ay taasaa aynu ka iga laga soo ansixinaya horena wuxuu casuumay cabdas ugaas cabdirashiid ugaaska samaroonka iyo sultan siciid sayid maasha baran ayuu ka casuumay iyo fazi iyo fahdiyas shulay atritoji yani waxaa sayn ugu socda waxaa sayn ugu socda in soomaalilan silax soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowladda goboleed aan jirin oo dhexdeeda la fadhiis. Laakiin fadhiisku wuxuu suurtagelin yahay hadaan la noqon. Aynu dee aynu beeneen oo aan suurtagal aan ahayn. Waxaan soo xiray qarnaya nurankeena gudaha ayaa aan ku noqonay bilow ku baay aan ku duwayno ku qabsana. Waxay la tahay in aanu aynu ka qaadno madax kor u qaadno masiixiyiin dibadda waxaanu ka maqanahay international eerihiin meel aan ma soo laayo lagu wada ka maqanahay saaxib qoro warka daylema haysanaa duunka ma haysano inuu isku meereysanina wa khadar ismaaciil maxamed khadar dhamaal iyo abdirahmaan gaayro wararka muqbahiya caalamiga waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari ku raaxada oo ku geynaya halka